xubnaha neergada ah ee dhexdhexaadinta ka dhexwada labada dhinac ayaa la sheegay inay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga u cid madasha wada tashiga, qaar ka mid a ururada bulshada oo ay ka mid yihiin dallada ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof iyo xarunta akademiga nabadda iyo horumarinta. Xogeeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa u sheegay v o a in arintaasi xisbigu uu aqbalay in la dhexdhexaadiyo. Maanta waa runta fariin baanu diray. Fariintaasi waxay ahayd inaanu hakinay isu soo bixii xafiiskayga aanu ugu yeedhnay taageerayaasha xisbiga oo ahayd inaanu wadno si joogto ah. Ayaa waxaa noo yimi ilaa xalito ergooyin kala taataada oo reer Somaliland ah oo doonaya inay arrinta aanu ka cabanayno iyo khilaafkana dhex taagan annaga iyo xukuumadda inay wax ka qabtaan oo labada dhinacba soo arkay oo doonaya inay arrintaa galaan. Marka annaguna waxaanu aqbalay ergada, waxaanu nahay xusbi markiisa horeba u socda mabdiisu mabda'a aanu ku soconaana yahay Somaliland midaysan, Somaliland nabada, Somaliland dimuqraadiya oo hore u socota. Marka ergada, erga nabadeed dhaqamaynu ilayno, erga nabadeed lama diido. Marka erga nabadeed oo caadanayno ahayd waanu aqbalay. Marka waxaanu maanta hakinay xusbiga taageerayaashiisii aanu ugu baaqnay inay xafiiska yimaadaan oo ay isu soo bax ku yimaadaan xafiiska. Waxaa kaloo socday gobollada oo iyaguna ay ka socdeen isu soo bixii xafiisyadoodii, taasina way dhammaatay. Sidaas ayaan markaan ugu baaqnay. Ergay markii ku dhex jirtaa ergadaasi waxaa laga yaabaa inay maalmo qaadato isaga dabqaadkeedu marka la eego muuqatada kala taagantahay. Marka idinka laftigiinu mamaatuba hakisan baaqiini taageerayaasha xusbiga waxaanu qaadanay inta ergadaasi socoto. Maaha arrinkan arrin waqti badan u baahan. Marka horebana arrin inuu halkan gaadho ah may ahayn. Waa ogtihiin waxyaabaha ka mid a cabashooyinka xusbiga. Laba sannadood ayaa xukuumadda nimanka jirtay. Labadaa sannadood madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayay ama tayada raac ama tubta qaada. Intaana waa loogu dulqaadanayay. Laakiin markii gaadhay halkan oo kale in la yidhaha warbal sharciga haajibina xubnahan commissionka aynu doorashada ku gelayno, ha u eegin inaad adigu ay ku taageerayaan ay ku eexanayaane. Shan xubnood baad ku leedahay, shan xubnood oo sharciga aan jibini wax kaa hortaagin ma jiree. Soo saar ee uu taana ka diiday ee uu weliba ku daray inuu nagu sii eedeeyo in xisbiga wadani ay ammaanayaan oo ay taageerayaan meel kale inoo horay. Dee waxay gaadhay riixniin kaa badan dee waanu iska soo taagnay. Qofka haddii la riixo waxaanu anagu dhowraynaa waa waddanka, waa midnimada, waa wada jirka. Marka inta ergooyinku noo socdaan ay arrintaasoo fudud marka dhinac laga eego ay dembeelka gaadhayaan, waxaanu hakinay isu soo baxyadii aanu ugu baaqnay taageerayaasheeda. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaynaa taageerayaasheeda noo dhiga fudud. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiinta xisbiga wadani ayna aqbaleen, isagoo geesta kalena rajo wanaagsan ka muujiyey dhinaca xukuumadda, gaar ahaana madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo uu sheegay inay la kulmayaan. Jaleet waxaan u tagnay aniga iyo odayaasha anigu culamadii hadda waxaan qaadanay magaanaysa odaynimada si xisbiga halkaan yaa la dhignay ee wasiirka daakhali waa u tagnay aniga iyo odayaasha madaxweynayaashii hore iyo odada ka socota akademiyada, boardka akademiyada iyo akademiyadaba. Maanta waa agso macawa nagu jira civil society-gii markaan warna socda. Waxaan doonaa inaanu odada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaaharaadka. Inshaalla mudaaharaadu maahe dee isku soo bax oo sharcigu siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisada isku kaale dowladda ay soo deyso cidiya xidha ee ka tirsanaa xusbiga. Marka wadani waan ka helay 10 saacadood aan la ballanay madashiino aad u mahadsantahay. Way ergey ku yimaadeen waynagu ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirka arrimaha dibadda ee gudaha isna inshaallah unagu ogolaan doona. Ergada madaxweynaha
jineysa wana isku tagi doonaysa insa wajina wana isku tagina waxa ku jiraa waxaan adagsanna insha Allah taala burhaantan ku ciina insha Allah dhaxdhaxaadintan ayaa ka dambeysay markii murankii u dhaxeeyay labada dhinac ee xukuumadda iyo xisbiga wadani uu meel adag gaaray shalay taageerayaashiisa gobolada kala duwan ee Soomaaliland taasi oo maanta hakiye kadib waan waanta bilaabantay afayay xisbigu wuxuulay yahay xogii wuxuulay yahay madax kale oo xisbigaana xarigooda nolo sheegay een marka maanta halkan waxaan ka doonayaa inaan fariintan idinku yeeray tahay marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo taageerayaashii xisbiga sida ballaaran u yimi xafiiska shalay kulankii aan ugu yeernay ee sharciga ahaa ka soo qayb galay inaan mahad ballaaran oo aan xisbiga madaxdiisa iyo guddoomiyaha uga sido aan u soo gudbiyo marka labaad aan ummadda reer Soomaaliland iyagana ugu mahadnaqo una soo jeediyo isku duubni iyo wadajir iyo inay walaalnimadooda ka shaqeeyaan qarankooda iyo xornimadoodana ay meeli joogaanba difaacdaan fariinta aan sidaa wax weeye saaka ilaa xalayto waxaana soo gaariyay ergooyin reer Soomaaliland oo ka kooban culimo ganacsato madaxweyne ku xigeenyaal hore madasha xisbi iyo xisbiga kale mucaaridka ah u cid oo aanu isbahaysi mucaarad nahay ergooyinkaas oo naga dalbanayay inaanu hakino mudaharaad ma isu soo baxi raalliha ereygaas adigu raalli qalada laga fahmaa Soomaalida mudaharaad ma taqaana isu soo baxi aanu ugu yeernay inay xafiiska yimaadaan taageerayaashayadu sharciga ahaa inaanu hakino oo aanu ka aqbalo ergo inay cabashooyinkeegana eegaan arrinkana ay galaan inoo wada yaala dhammaanteed waa caadadeenna reer Soomaaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato ama ka qaldamo ay gudaheeda ku saxato anaguna mabda'a xisbi ahaan kama weynin waanu ka aqbalay sidaa daraaddeed waxaanu joojinay oo hakinay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in murood jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xisbiga xafiiska sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashaydii iman maayaan waxaa se jira gobollada kale sidii loogu baaqay waayo hadalkaas horuu baxay meel laga soo celiyay ma lahayn sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta sidaa daraaddeed waxaan dhammaan taageerayaashayada iyo gobollada marwada jeex iyo gobollada kaleba u sheegaynaa inay ku mahadsan yihiin siday noo dhegaysteen inay ku mahadsan yihiin inay qarankooda heegan ugu yihiin ka shaqayntiisa iyo ilaalintiisa wixii wareeg kalena markay bilaabmayso sidii awalbaan warbaahinta ugu soo marin jirnay
iyo xiriirkii aan tooska ula lahayn ee noogaarka ahaa baan u marin doonaa. Waxa kale oo halkan idinku sheegaya, sida aan tilmaamay bilowga hadalka, xarig baa jiray xukuumaddu ay iska xidhay madaxda xisbiga. Waxaynu dhaqan u leenahay inaan maaha sharcina uma aragno. Waxa kale oo ay waxaanu leenahay degdegka loo sii daayo xorriyadoodina loo soo celiyo iyadoo shuruud la'aan. Waxa kale oo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xisbiga wadani ay doonayaan inay qaarna ka haysteen, qaarna ka qaadayaan oo ilihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharci loo ilaaliyo oo ciidanku qaranka uu ilaaliyo. Xaq buu leeyahay, xisbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin oo aanay wax kaloo kicin iyo muran kale oo inagu bilaabma aanay gelin ee ay faraa ka qaado. Waayo qofu dee suun buu isu ilaalinaya. Haddii dowladda sharciga waa ilaalin weydo oo nabadgelyadiisa ay dowladda inaga wada mas-uulasho nabadgelyadeena, dee sidii kale waa madaxweynuhu u dhigmaa guddoomiyaasha xisbiyadu iyo madaxda sare xukuumaddeennu iyo dowladnimadeennu waxay leeyihiin maamuus iyo in la ilaaliyo. Waa ogtihiin gobolkan aynu ku noolahay nabadgelyadeenu ta guduhu laga ilaaliyan maaha, si kastoo ay wax u dhici karaan in la ilaaliyo la dhowray u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay xukuumadda uma baahnidin, annana uma baahnin inaa kor usii qaadaan arrimaha qaarkood. Waa muran nooc kala haddana ina gelisaan inaa iska kaayi xigsiisaan dowladdaan anagu idiin dhiibanay oo ay u qaadataan inay idinku leedihiin oo saa doontaan ka yeeli karaysaan. Waxaanu idin leenahay ka jooga dowladda waa noo shaqaysaan, waxaa nagu ilaalinaysaan nidaamka, waxaa nagu ilaalinaysaan sharciga, waxay noo ilaalinaysaan nabadgelyada. Laakiin haysu qaadanina inaan laba kooxood oo cadowa nahay oo idinkuna dowladda leediin anaguna kuwii laga ilaalinayna, waa qaladaas. Caqligiinu ha shaqeeyo. Wax kaloo inagu sii abuura muran iyo buuq uma baahni baan leeyahay. Aan xigmad aan ku wada shaqeyno dhammaanteen. Waxaan loo baahnay iyaynaan ku murmin askarta ilaalada guddoomiyaha xisbiga wadaniina. Waxaan leenahay sideeda ha loo daayo. Wax kaloo aan doonayaa inaan cambaareeyo xadhigii ama liisankii lagala noqday home cable, iyadoo kuwii hore aynu ogeyn hadh wanaag news shalayna la yidhi waxaa lagala noqday, waxaa la xidhay home cable. Saxaafaddu sidayna ognahay waa lugta afraad ee miiska qaranku ku taagan yahay marka la fulin la sheego, marka garsoor la sheego, iyo marka sharci dejin la sheego. Qaybta matasha shacabka iyo xukuumadda iyo dowladnimada inteeda kale, lugta kale matasha waa saxaafadda. Saxaafadda ayana waajib baa saaran, xaqna way leeyihiin. Labadaa in la isku ilaaliya loo baahan yahay, xaqooda la ilaaliyo iyana ay waajibkooda ay ilaaliyaan. Dhismaha qarankana qayb bay ka soo qaateen, dadkana iyo xukuumadda ama dowladdana cidda u dhexaysa weeye u noqonaysa xidhiidh
gaarsiisa wixii wanaagsan oo sheegta ee u qabsomay wixii ka qaldamana si loo saxo dibadda soo saarta ma geeyaan xarig ma geeyaan cagajugleyn ma geeyaan in siday ka muuqata kolba dadka loo dilo guryahooda askar oo gurigaaga askari baa garaacay la yiraahdo rasmidkaas waxa aan isqabani madaxweynaha dalka Musabbihi Abdi iyo arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha Mushaahid Maxamed Kaan Axmed waxay ku faanaan inay soo halgameen inay soo halgameen xurriyadda dalka inay soo halgameen madax banaanida inay soo halgameen xuquuqda insaanka inay soo halgameen xurriyadda saxaafadda maanta waa nasiib darro in iyagoo kursiga fadhiya ay noqoto intiiba qaar iyaga hoostooda ku dulman inay noqdaan oo arrimahaas oo dhammeeya hoostooda ku dulmanaadaan isma qabanayso inay waana waxaan iyagana u habooneyn taariikhdoodana u habooneyn waxaan leenahay uma baahnidin inaad wadada martaan kasoo noqdo baan leenahay faraha ka qaada saxaafadda